محاك كدعي كرام مالماها سو سعوده مقالة اللاسعان وضيح حارونتا قبل كسول تليا مهد عن باشي وسميي ددا لمر دالي ايا وحا او كوغو ليستي غان عصادة جبوتاوي انو يمادة مقالة هرقيسة سيدا لفلايو ويجيغا حيصادة مقالة اللاسعان وضا ايا سيكدي سايسو بدشي كدب مركو كسو مغلي احمد موسى بيحي او احسر كال سري او كتر سان عيدان كسوماني لان وربيحين تي اننا يينو كفلقين انا قد بداسي ودا هادل كمد احبانان قرادادا باريغا سول ايو دبادا كاري حايي مدوين كيو قدن بيسي تاليا ماهد عن باشي ساقيا مسوليين كالي كواسي او حكومة دا سومالي لان كاترسان وحنا اي دون ايين سيدي اي سولاب حالان لهايين دادك ديگان كيو حكومة دو قرشاهاني او اسيان لو حقل داعين حكتي سلاعت كيي ما داما وحالد دا مقالة اللاسعان ودا اي سيد درسان اي سي لبادي بلودي او قدن بيسي ايا الى وريديو هوسي وحا اي شيغيان غان عصاد جبوتاوي اني صفقرد هردع غارين حكومة دا سومالي لان لغان حال مريي وحيابيه او تبان ايي كنتاسي كدبنا او يمان دورو مقالة دا هرقيسة اي عاصمة دا او سومالي لان غان عصادها او سيوين او قد دالا ايي سو حرقلين تي ساتاليا مهد عن باشي ايا مالميه او قدن بيسي وحا او خصوغنا مقالة دا دي سببا اي حارون تودن كيتوبية halkaasii oo wada hadal hoose uu ku dhexmarayay masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland talaabooyinka horumarka ah ee ilaa iyo hadda lagu guuleystay wada hadalkanina uu horseedayna waxa koob ka ah ciidamada huwanta ay inuu ka gooyay dhaqaalihii uu siin jiray taasi oo ah talaabo hordhac ah oo ay Soomaaliland u qaaday dhinaca nabadgelyada iyo xasilinta magaalada tan saraakiisha hoggaaminaya ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxay isticmaalayaan xirfado iyo xeelado kala duwan kuwaasi oo ay ku adag tahay dadka shacabka ah ee waqtigan haadirka ah inay fahmaan iyada oo dhaliilo badan dusha looga tuuray hase yeeshee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa talaabooyin lama filaan ah qaadi doona maalmaha fooda ay nagu soo haya iyadoo halkaasii si kadisa uga soo muuqday wiilka madaxweynuhu dhalay ee Axmed Muuse Biixi kaasi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aragtidaasi ku lamaanaha oo iyaduna si kadisa uga soo muuqatay magaalada Laascaan oo duleedkeeda diyaaradaha qumaatiga u kaca ee taageera ciidanka dhulka kuwaasi oo ay dadka badigood u haysteen diyaaradaha droneta ah ee duuba muuqaalada hase yeeshee ila wareediyo xugugaale oo ay warbaahinta xugugaal heshay iyo saraakiil ciidan oo aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inaanay sida dadku moodayo ahayn maalinimo maalinta ay ka dambaysana waxa iska soo daba dhacaya saanada ciidan casriga ah ee ay ku qalabaysan yihiin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa isaguna la filayaa inuu halkaas tago maalmaha fooda ay nagu soo haya taasi oo ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhiirigelin doonaan saraakiil khibrad u leh oo waqtigan haadirka ah gacanta ku haya guud ahaan nabadgelyada gobolka Sool ayaana looga dambeynayaa hawlgallada laga fulinayo halkan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري او كو سهلية ان ستحت تشيري وغو الرأي اي اد لعقد ريسو آن وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي